gudoomiyaha guud ee dalka Jarmalka ee xisbiga xaakimka talada dalka haya ee kulmay Colaad Axmed Cali oo ku sugan gobolka Sanaag isla markaasina maanta warbaahinta kula hadlay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa ugu horeen baaq nabad oo duray bulshada Soomaaliland kaasi oo ku aadanay ilaashadaan nabad iyo xasiloonida Soomaaliland ku caana maashay sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu baaq u diray commissionka doorashooyinka Soomaaliland taasi oo uu sheegay inay si cadaalad ah u maamulaan kala saarida saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliland sidoo kale gudoomiyaha Colaad Axmed Cali waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu hambalyeeyay wax qabadkii muuqday uu ka qabtay gobolka Sanaag muddo uu xilka hayay iyo guud ahaanba Soomaaliland waxaana soo arrimaha ayaa arrimo kale ka hadlaya hadaladiisi kamid ahaa in waxaan halkan hambalyo guud uga dilayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii Isniintii 13 bisha u dareeray doorashadii qaranka sidii hufnayd iyo karaamada iyo sharafta lahayd ee doorashadii qaranka uu qabsoontay shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gabi ahaantood waxaan ugu baaqayaa in dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland uu in badan ku caaramaalay nabadda isla markaana doorashadani ay inoo meeqaamada hore ka sarreeyay inoo geysay waxaan ugu baaqayaa nabad iyo inay nabadooda ilaalino dhammaanteen meel walba aynu waxaan kaloo halka sharaf iyo karaamo uga dirayaa aabaha jamhuuriyadda gudoomiyaha kale xukuumadda ahna taliyaha ciidamada ugu sarreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Aadan iyo komishinka qaranka sida hufan ilaa hadda u wadaan nashitada kama dambeysta ah walow ay daqiiqada ugu dambeeya maanta aynu sugi doono inay ku dhawaaqaan waxaan kaloo si sharaf ugu hambalyeynayaa saddexda gudoomiye ama saddexda murashax ee xisbiyada qaranka shalay go'aankii wadajirka ay wada qaateen sharaf iyo karaamo iyo gobonimo qaranka Soomaaliland ah ayay halkaa ka muujiyeen Barkhad Maxamuud Gedi Bulsho TV magaalada Ceergaabo